guddiga ka kooban qaybaha kala duwan ee wasiirada la taliyaasha sare ee xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ka kooban waxaan ku salaamayaa saanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa hawsha adag ee la idin idmaday ood ku jirtaan oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waqtiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan inaad shaqeynayseen waqti ku habboonaa aad ku howlgasheen aad baa u mahadsantihiin. Anagu maanta waxaan ka soo bilownay sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyey haddaba uu xusay safar shaqo oo gaaban baan dowladda ugu maqnayn. Waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda, waxaan ugu talagnay inaan sii salaano idinku dhiirogelino hawshiina maadaama aan nahay anagu Galmudug oo gogoshii guddiga aan ka soo baxay dhigtay. Haddana goboshii Dhuusamareeb ay u taalo caasimadda Galmudug waxaan leenahay hawshiina hore u wata. Goboshii Dhuusamareeb waa diyaar, dhowaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo goboshii aad timaadaan waa idinku taageeraynaa, runtii waa idinku hambalyeynaa hawshiina wanaagsan.